xukuumadu waxay ka soo saartay go'aamada qof walba oo imanaya ama ka dhoofaya dalka waa inuu si joogta u qaataa afxirka si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Waa in dadka safraya ay maraan baarista xanuunka COVID-19 iskana soo baaraan goobaha loo asteeyey baarista si ay isaga hubiyaan inaysan qabin xanuunka COVID-19 ka hor 72 saacadood inta aysan safrin. Qof aan wadan shahaadada baaritaanka COVID-19 looma ogolaan doono inuu soo galo dalka. Qof aan sidan negative COVID-19 certificate, waxaana waajib ah qofku inuu wato shahaado soo baxday muddo 72 saacadood gudahooda marka uu dalka imanayo. Shirkada diyaaradaha waa inay fariimaha ka hortaga COVID-19 daabacaan uga sharaxaan rakaabka si loo ilaaliyo fayaqabka inta lagu guda jiro duulimaadka. Dhammaan dadka ka imanaya dibadda dalka waa inay si iskood ah isu karantiileeyaan muddo 7 maalmood, isla markaana maraan tijaabada shaybaarka ee PCR marka uu dhammaysto muddada karantiilka. Arrimaha la xiriira kala beddelka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidamada ilaaliya xarumaha UN-ka waxaa la farayaa inay raacaan habraaca UNGU Rotation Plan for COVID-19 si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee dalka. Dhammaan hay'adaha dowliga ee ku shaqada leh howlaha garoomada diyaaradaha dalka inay si dhow u wada shaqeeyaan arrimaha duulimaadyada dadka imanaya si loogu diyaariyo jawi caafimaad qab ah loogana taxadiro faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaa la farayaa wasaaradda caafimaadku inay sida ugu dhaqso badan u soo diyaariso habraac lagu hubiyo badqabka dadka ka imanaya dalka dibaddiisa, isla markaana lagaga qaadayo baadhis rasmi ah marka qofku uu soo dego. Qofkii COVID-19 laga helana lagu karantiilo iyadoo uu qofkaasi jeebkiisa ka bixin doono qarashka karantiilka haddii laga helo inuu qabo COVID-19 oo uu ogaan u yimid dalka isagoo iskoog xanuunka. Dhammaan goobaha waxbarashada, kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay sida iskuulada iyo jaamacadaha, waxaa la xiri doonaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanta berrito oo bishu ay tahay 3/3/2021, waxaana xidhnaan doonaan ilaa 17 Maarch 2021. Qof kasta waxaa waajib lagaga dhigay inuu qaato afxid ama mask marka uu joogo dhammaan goobaha la isugu yimaado sida suuqyada, masaajidada, gaadiidka dadweynaha, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadweyne isugu yimaado. Xafiisyada dowladda si kumeel gaar ah ayaa loo xidhayaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanaysa 3 Maarch oo ah berrito. Shaqaaluhuna waxa ay ka soo shaqayn doonaan guryahooda marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada lagama maarmaanka. Isu socodka caasimada dalka iyo gobollada waa la dhimi doonaa muddo 2 usbuuc ah, laga bilaabo berrito oo bishta ay tahay 3 Maarch ilaa iyo 17 Maarch. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa khaaskaaba si caadi ayay u sii socon doonaan gudaha magaalooyinka, waxaana waajib ah dadka saaran ee rakaabka ahi inay qaataan afsaar ama mask ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada. Waxaa muddo 7 maalmood ah la joojiyey xafladaha, gaar ahaan kuwa aroosyada, kuwa kale la isugu yimaado, sidoo kalena waxaa la mamnuucay goobaha caweysyada ee habeenkii dhalinyarada ku kulanto. Mootooyinka, bajaajleyda, basaska waxaa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab, waana inay dhowraan nadaafadda, dadkuna kala fogaadaan qaataana afxirka ama maska. Kulamada dadka wixii ka badan 10 qofood waa la joojiyey muddo bil ah. Isu-soo-baxyada khaaska ee haysta ruqsadaha waxaa ku xiran shuruudaha soo socda: in dadka isu soo baxaya isu jirsadaan 2 mitir, iyo in qof kasta oo imanaya isu soo baxa uu soo qaato afsaar ama mask. Goobaha ciyaaraha, garoomada ciyaaraha iyo goobaha jirdiska waxaa la hakinayaa iyagana muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa berrito bishu ay tahay 3. Kulamada tacsida, aaska iyo qabuuraha waa inaysan ka badnaan dadka tegaya 10 qofood, iyadoo la hubin doono
kala fogaanshaha bulshada iyo qaadashada maaska. Wasaaradda caafimaadku waxay adkeynaysaa ilaalinta fayadhowrka guud ee goobaha dadku isugu yimaadaan sida suuqyada, masaajidada, isbitaalada, bangiyada iyo goobaha la midka si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka adeega u soo doonta ama jooga goobaha caafimaadka ay markasta xidhnaadaan afsaar ama mask sida isbitaalada iyo farmashiyada. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka ka adeeganaya goobaha ganacsiyadu sidoo kale ay qaataan mask.